Salerno in Siria, e 1994, quando ho visto il mio amico, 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 in madamo saherbar ka darane u dhacay ay lacag ka amaahdan wal banka deedna u ka diiday oo cabinetki waxa uu bandhayay qolo economic soo baratay iyo qolo accountina markii ay galaasadii degree ay ku jireen ba waxa loo dhigi jiray dal marka uu economic crisis ka dhaco ama dhaqaalihiisu wiiqmo waxa uu carra wax weey wal banka uu ka diiday maadaama uu garan waayay objectives ka ma ujeedooyinkii lacagta looga saamaahanay marka 8 bilood oo adag bay shacabkiisa iyo isaguba ay soo mareen maanta lacagtoodu waxa u dhigantaa halkii dollar waa 4 lacagtooda halka Indonesia oo bariga qaadato ku carartay World Bank imika halka dollar uu millions uu marayo marka een asxaabtaydi ayaa sharaxay xasiloonida iyo nabadgelyada taa kuma dheeraanayo een waxaan leeyahay nabadgelyadu ama nabaddu waa Soomaaliland taala waana ta imika in yar aynu jirno in martabada xasiloonida aynu gudubno hadii aynu ciyaarta ama geemka si fiican aynu ciyaarno waxaan doonayaa inaan ka jawaabo su'aashii ahayd nabadda Soomaaliland ay sadex kasna ay sataa maxay horumar u keen laade jawaabta oo kooban anigu waxaan qabaa qaran itus meel yaala wax barashadiisa iyo manhajkiisa itus deena waxaan ku tusayaa horumarka uu gaadhayo qaranka hadii ay wax barashada liig ama labac kaga jirto waxa uu noqonayaa qaran aan horumar keenin horumarka sadexkiisa nay u dambeysay inuu soo gaarinay waxa uu ahaa mid la arkayo oo itsoo taabsiya oo maxay ahaayeen waxay ahaayeen dagaalada dhacay deedna waxa in guriyihii baa dumay waxa inoo muuqday marka structure ama qaab dhismeed aynu baahnaa inaynu jingad saarno oo aynu kor u kicino halkii waa la isla soo dhaafay maanta waxa la maraya doorkii aqoonyahanka aqoonyahanku meel kale ma joogo oo kuwa halkan banaalka iyo kuwan soo wada jooga weeye aqoonyahanka ay Soomaaliland ugu tala gashay in ay meeshan ay sii dhaafiyaan abstraga oo ay keenaan trade union-ki wixii microeconomic la odhan jiray koob shaaha oo bigaysa cadeyskiisii way keeni waayay waayo dhinacyadii kale ee ahay diinta iyo ma garanaysay bulshadii inteedii kale way horumartay oo taa tusaale maxay nagu filan waxay nagu filan mu'tamarkii u dambeeyay ee Soomaaliland ka wada dhacay shiikhdii ka yimi dabadu waxay la amakaageen heerka ama martabada aynu ka marayno xagga waxbarashada diiniga waxbarashadii markaa sayniska ahayd ee aynu isla garanaynay waa mid artska ku kooban inta ugu fara badan marka waxaa maqan doorkii saynisku oo maanta halkan uu ka dhaqaajin lahaa marka aqoonyahanka waxa la yahay firfircooni la yimaada Soomaaliland maanta nabadeedu si ay martabada ku xigtay xasiloonida u gaadho waxa loo baahan yahay inaad cadeyskii aad la timaadaan koobka bigeyskeenu yalaa.